si fiican waa u ciyaaray, waa badiyey oo Soomaaliya darteeda u ciyaaray, Soomaaliya u badiyey iyo Norway. Sacad Abubakar Cilmi waa 15 jir Soomaaliya ku nool jaaliyadda Oslo, wuxuu ku guuleystay oo noqday dhowaan championshipka ciyaarta chaska sanadka 2021 ee dalka Norway. Wiilkan 15 jirka ee Soomaaliyeed ee noqday horyaalka ciyaarta chaska ee dalka Norway ayaa waxa ay qoyskiisa aabe, hooyo iyo walaalo kaleba ay ku nool yihiin magaalada Oslo, halkaasi uu ku dhashay kuna bilaabay. Sida uu ii sheegay in ciyaartan uu ku guuleystay championka uu bilaabay isagoo 6 sano jira. Sacad Abubakar Cilmi ayaan kula kulmay magaalada Oslo si aan ula qaybsano guushan championka chaska uu ka qaatay dalka Norway. Si fiican dareemaya, 6-9 sano imka ciyaaray iyo waxaan wixii tahay tournamentka ugu weyn oo aan badiyey, way fiican tahay. Baargina aniga aabahay tignay, si fiican iska ciyaaray, dad oo iga xariifsanaa ka badiyey waxaas oo kale, iyo ilaa 8 meelahaas waxaas oo kale lasuu toosay ahayd. Soo meel dhibe iyo waxaas oo kale ahayd, laakiin si fiican waa u ciyaaray, waa badiyey oo Soomaaliya darteeda u ciyaaray, Soomaaliya u badiyey iyo Norway. Sanad kasta waa la qabtaa, Norway waa lagu qabtaa marmar, dad iyo dadka Norway ugu xariifsana la qaataa. Aldash Gruppero kale tahay oo markaas hadda 15-16 tihii waa isla ciyaarsiin, hadda 20-26 tihii markaas waa isla ciyaartin, oo qofka ugu imaada kooda yaa badiya waxa odhan. Adiga goorma bilowdina ciyaarta seese ku gaartay heerka? Waxa bilaabay ila ciyaaro markii 6 jire, hooyada isu iibisa oo ilaa markaas waa iska ciyaariyoon. Berigi hore ma haysa shirin qof oo ibari karaya sheesta, soo keligaa iska ciyaari jire, laakiin hadda tole waxa haysta qof oo sheesta ibara oo alta ka yimaada oo Norwegian. Markii internationalka ciyaare markaas wishigooga waxaas kale lama arki karinin, ila computer lagu ciyaaro ay ahayd iyo online la ciyaariye, laakiin corona darteeda yaa saas loo ciyaariye. Iyo markaas Norwegian championshipki waa la arki kari qofkii waa la garanay qofkii lala ciyaariyey, iyo in ka xariifsan yaa Norwegian championshipki ciyaare markii internationalki. Waxa ku oranayaa waa ku maasan tahay wax kaste, dartiina yaa nii badiyey Soomaaliya ila sharfiyo ayay ahayd, iyo waxa rabaa inuu ku oran insha allah maka weynaado malaha dadka adduunka uga xaybsanaa insha allah noqon karaa. Imka 15 jira sacad waa haysta, laakiin sacad una sheegi ila xariif noqoni mise ila noqonaynin. Sacad Abubakar Cilmi ayaa ii sheegay inuu mustaqbalka dhow rajaynayo inuu u tartamo heer caalami, taasi oo championka caalamka ee chasku u haysto nin Norwegian oo lagu magacaabo Magnus Carlsen. Norway chess badan waa laga ciyaara, world championka cheska Norwegian oo haya Magnus Carlsen alwarda, iyo dad kasta iskuulkii waxaas kale ka dhigtay way garanayaa ilaa aan sheesta ciyaaro ila xariif ahay, iyo waxay moodayaan ilaa aan maalin noqon kare oo world champion iyo waxaas kale waa tishaabinayaa, laakiin everything limit way haysata. Xasan Saciid Rasta, Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.